tababar muddo 2 maalmood ka socday xarunta gudida xoojinta ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay isla xaruntaasi tababarkan oo ku saabsanaa sidii bulshada looga wacyi gelin lahaa tacadeeda ka dhanka ah haweenka iyo lamaanaha ee ay ka mid yihiin kufsiga iyo jirdilka loo geysto haweenka ugu horeynba waxa munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyay Axmed Maxamed Diiri oo ka socday ururka wadaniga ee Soydaafo iyagu waa ururka fulinaya tababarkani wuxuuna ka sheekeeyay in muddada ay tababarkan u wadeen dhalinyaro ee wax ku barata xaruntan ay siiyeen casharro muhiim ah oo ku saabsan siyaabaha loogaga hortagi karo tacadeeda ka dhanka ah lamaanaha iyo haweenka Riyadiin oo ah sarkaal sare oo ka socday hay'adda DDG oo ah hay'adda iyadu maalgelinaysa barnaamijkan ayaa sheegay in muddadii ay soo wadeen barnaamijkani isla markaasna ay hore tababare u siin jireen xubno ka tirsan ciidanka booliska kaasna xarun lagu baaro tacadeeda haweenka iyo lamaanaha ka fureen gudaha saldhigga Faarax oo maray magaalada Burco wuxuuna sheegay sarkaalkan in barnaamijkan ay wax badan kala shaqeeyeen guddida xoojinta nabadda ee gobolka Togdheer guddiga degmada Burco ee xoojinta nabadda oo leh qorshaha ugu soo gashay yaraynta tacadiyada roobisa dumarka sida kufsiga oo yareynta maalinka guddiga sidii loogu adkeyn lahaa deegaanada Burco dhibtaanka ee dumarka roobisa Jamaal Xiim waa loo kamid mas'uuliyiinta sare guddida xoojinta nabadda ee gobolka Togdheer oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan loo qabtay uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa loogana dhaqan gelin lahaa dalka oo dhan xeer ciqaabeedka dadka ku kaca tacadeeda ka dhanka lamaanaha ugu dambeyntii kooxda jilayaasha ee gobolka Togdheer ayaa masraxiyad aad u qosol badneed oo isla barnaamijkan ka turjumaysa ku soo bandhigay halkaasi waxaana muddadii koobnayd ee ay socotay ay dadku fahmeen waxyaabo badan oo ku saabsan sidii loo dhiirigelin lahaa barnaamijkani xeer ciqaabeedka loogu samayn lahaa tacadeeda lamaanaha iyo haweenka lagula kaco Maxamed Ibraahin Xasan Maxamed British Telefishka Caalamiga ee Royal Burco